ಕಾಣ ಯೋಗುಂಟದ ಏರ್ಗರತ್ತದ ಹೋನಯೋ ನಿಂಗ ಆಲಿಯೋ ಗೈರೋ ಚೆಲಿಯೋ ಕಮ ಹುಬ್ನ ಹದೀರೇ ದತ್ಪುರಿ ಅಂಗಬಿರೋ ಬಾಬಾದೇ ನೀಯೋ ದ್ವಾಷದು ಮಡತೆ ಗಾರಸಿಯೋ ಗೆದಿಗ ಹಯ್ಯ ಕಾ ಕಸಿ ಗುರ barkad jaamac batuun afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu ka mid yahay musharaxiinta muddo karka ee sanadkan u tartamaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada somaliland oo deegaankiisu ay ka maqnaayeen soddonkii sannadood ee ay somaliland jirtay balse xaaladda uu hankiisu wajahayaa waa ay ka duwan tahay tiisii qiirisay himiladii uu mahad cismaan buuri masraxa la yimid sanadkii 2005 markii ay dhacaysay doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka taasoo sababtay in deegaankiisu ay 15 sannadood ee ugu dambeeyey aanay ciidina ku metelin golaha sharci dejinta ee dalka barqad jaamac batuun kasakow inuu yahay siyaasi xil muhiima ka haya xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa kale oo caawinaya bulshadiisa oo u midaysan inay hesho metelaadii ay xaqa u lahayd ee golaha sharci dejinta iyo sidoo kale fahamka bulshada magaalada uu ka sharaxan yahay hargeysa oo guud ahaanba uu isbeddel ku yimid waqtiganna uu arkay inay waajib tahay doorashada dadka u qalma kuraasta baarlamaanka barqad ayaana loo arkaa inuu calanka u sido shaqsiyaadka munaasibka ku ah ka mid noqoshada golaha saamaynta tooska ah kula jaangoynta masiirka shacabka balse aanay cidina ku matalin bulshadiisa beelaha faraha badan aynu ka hadlayno inaanay siyaasadda somaliland siyaasadda keliya maahe matalaada hay-adaha kala duwan ee bulsho haddii tahay kuwa siyaasiga kuwa ururada bulshada ganacsiga iyo meelaha kale institutionska qaranka matala ummadda matala aanay door muhiima ku lahayn oo la taaban karo waa xaqiiq waana wax taariikhi oo muddo dheer soo jiray riixitaankaas maaha wax si iska dhacay waa si ku talagala ayaa looga fogeeyaa inay soo galaan nidaamka dalka lagu matalo waa si codbixiyayaal ballaadhan oo marka voodka la raadinayo xisbiyada siyaasadeed dadka kuraasta raadsanaya codka way ka doontaan way ka raadsaan laakiin inay kuraasta soo gaadhaan si gaara looga riixaa haweenkuna ka mid dadka la riixo laakiin sida beelahan loo riixaabaa sii badan matalaad muuqato oo xoog leh kuma leh waana boqolaal sannadood takoor ku talagala oo bulshada inteeda kale samaynaysay iyo cadaadis aan laga gabay ummadii markay marginalize tahay marka ay bila awood tahay marka halis la geliyo jiritaankooda marka hayntoodu yar tahay markay kala daadsan yihiin marka ay aqoontu yar tahay marka aanay u abaabulin ama aanay ogeyn ama aanay fahamsanin xuquuqaha ay leeyihiin markaynu sidaa uga hadalo mas-uuliyadaha cid baa qaadaysa dadkan in la empower gareeyo oo awood la siiyo oo la abaabulo oo aqoon lagu qalabeeyo oo dhaqaalahooda kor loo soo qaado oo meelahay degaan nolol laga suurageliyo mas-uuliyadda dowladda yeelanaysa haddaanay bulshada gabooyuhu iyagu kicin oonay xaqooda raadsan marka hore dee waa in dadaal loo galaa dadka innagoo kale activistka ahee bulshada u hadlaa sababtaan ugu hadlayna waxa weeye waa waajib isaaran weeye dadka activistka inay codkooda kor u qaadaan si dadkani xuquuqdooda ay u helaan iyaga inaynu aweer ka dhigno dad ogaala oo wax og inay wax ka maqayn og inaan ka dhigno sababaha ugu waaweyn ee horseedi kara guul taariikhda gasho oo barqad jaamac batuun ka gaadho doorashada golaha wakiilada somaliland ayay ugu horreysaa inuu aqbalay caqabadaha hortiisa yaala kadibna uu hantay bulshadiisa xadaaradda iyo taariikhda fog ku leh guud ahaanba dadka soomaalida ah haatanna u midaysan inay helaan xaqa dastuuriga ah ee ay somaliland ku leeyihiin dadku waxay ka maqan tahay maaha hay-adaha qaranka marka sadexda dadaalinta aynu ku hadlano waxay ka maqan tahay hay-adka soo duuri marka state ownership ma dareemayaa maanta haddii somaliland lasoo weeraro oo la yidhahdo taaliya difaaca sababay ku difaaci ma jirto hasa u lahay ujeedadu waxa weeyaan ciidanka qaranka sida kuma laha soddon askar soo soddon maaha soddon barqad jaamac batuun waxa uu ka mid yahay midhaha ka dhashay halgan adagoo tan iyo waqtigii ay somaliland dhalatay ay ku jireen haldoorro uu horkacayay mahad cismaan buuri oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey haatanna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka somaliland mahdi waxa uu dariiq adag oo halgan nololeed lahaa la soo maray boqolaal ka mida dhallinyaro uu barqad jaamac batuun ku jiray kuwaas oo uu aqoon ahaan tacab badan geliyey isla markaana u carbiyey
sidii ay u sameyn lahaayeen isbeddel togan oo bulshadoodu mahadiso oo dumin iyo gidaarada adag ee u dhistay takoorka diin ahaan iyo dhaqan ahaan baan banaaneyn ee bulshadooda lagu soo cayay muddada badan. Aniguna runtii waxaan ahaa dhalinyaradii runtii ku soo baxday halgankii mahdi uu bilaabay baan anigu ahay oo mahdi caawa agteeda fadhiya jaamacadaha siduu ku galay ee hawsha bartii ka waday wuxuuna runtii galay kaalintii aabbahayo markaa aniga iga dhintay buu kaalintiisii galay. Haddana dee hawshii sumayara oo dee halgankii waa wadaa ninka la yidhaahdo waj isaguna dee iyo mahdiba waa laba mujaahid. Mahdi Cismaan Buuriya doorka uu hogaaminayaana ilaa hadda waxa ay qayb ka yihiin aragtida midaysan ee lagu jabinayay derbiyada takoorka ee qarniyada dhismayay iyagoo u liici waayay marxaladaha adag iyo bulshada caadada xun kula dhaqantay ay wajaheen. Nin bay ka soo toonayeen inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa markaa wuxuu lagu dhigay inantaadan duunaya waa ku inanta miyaad garanay inantu waa tumaal baan ismaba geydaan maxaa kuu keen laa ilaaha illa maxamed rasuulla ilaahay ka baq xaal baa ku qabtay ma jiidi karta laba kun oo sannood baa i jiidaysan miya maalin xaal saysan baan aniga dambe xaalii qaban baa ilan berigaa marka sidaa u eegaba waa uu jiray sababtu waxay tahay halkay taagan yihiin iyo halka adduunku marayo markaan isku eego weliba way sii hoobanayeenoo waxaan yacni cid u naxariisata iyo cid u dabacsan iyo waxba toona maan arkayn. Marka hore waxaan ku abtaysadaa umadda nabi maxamed waa go waan dhaadanaya umadda nabi maxamed waan ku abtaysadaa mar labaad oo wuxuu yihiin iga dhigay tumaal baa tahay waaba ku faalaya. Aragtida siyaasiga ah ee bulshadu ma tagna halkii 2005 waqtigu uu musharaxa noqday Mahdi Cismaan Buuri waayo badan oo adka kadibna barkhad iyo haldoorro kaleba waxa ay qarka u saaran yihiin gaadhida yool muddo badan la hegsanayay oo soo dhicinaya xaqa siyaasiga ah ee bulshadoodu u leedahay inay hesho matalaada rasmiga ah ee golaha sharci dejinta taas oo fure u noqon doonta baadidoonka xuquuqo siyaasiyan muhiim u ah oo kaga maqan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland. Marka laga yimaado taageerada aan yarayn ee bulshada hargeysa ee aqoonyahanka maskaxmaalka iyo inta qabyaaladda ka xorowday u ballanqaadeen inay ku baritaaraan hankiisa haddana waxa uu noqday mid aan mar kale iyo hilmaamin xaaladda ay ku sugan yihiin cidda uu doonayo inuu matalo codka ugu badanna ka rabo waxa uu la daray noqday bulshadiisa ku xeeldheer farsamada gacanta gaar ahaana dhalaalinta birta waxaan u geliyay rajo soo iftiimaysa oo ay mustaqbalka ka heli karaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland haddii ay u suuro gasho inuu ka mid noqdo golaha sharci dejinta ee dalka. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu nolol muudaha ka soo saaray oo halka la marayo ku baraarujiyay kumanaan dhalinyaro iyo waayeel ah oo ka soo jeeda bulshadiisa kuwaasoo ay Soomaaliland qalbiyadooda ku dishay takoorka lagu sameeyey ee aan ilaa haddana la sababayn karin kaas oo ay la kulmeen bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxa uu hantay quluubta dadka uu doonayo inuu sida rasmiga ah u matalo hayntooda maaliyadeed oo aan badnayn ayay haddana dhaqaale kooban ku taageereen musharaxnimadiisa ay ka dhex arkaan isbeddel noloshooda ku yimaada mustaqbalka sidoo kale dabaaldegyo ay ku muujinayaan sida ay u garab joogaan ayay marar dhowr ah iskugu soo baxeen waxaanay u arkaan rajada keliya ee waqtigan u bidhaamaysa taasoo ay qabaan inay saameyn togan ku yeelan doonto mustaqbalkooda siyaasadeed iyo kooda bulshada. Waad ogtahay adeer inaanu nahay dad muruqmaal ah oo aan maaliyad badan lahayn waxaanu kugu yeernay inaad naga gudoontid $500 oo aanu kaga qayb galayno ololaha doorashadaada
hantida ugu weyn ee aanu leenahay waa hamigaaga iyo horumarka aad rabto inaad noo horseedo. Waanu ku taageersanahay oo allana ka rajaynaynaa inaad soo baxdo inshaallah oo aad magaca ummadeennana meel sare geyn doontid, ayuu yidhi oday Axmed Cali oo ka mid ah farsamayaqaanada birmaalka, kaas oo musharax barqad Batuun guddoonsiiyo dhaqaale kooban oo ay iska soo ururiyeen. wax kastaba macna ayuu qofka u sameeyaana isagoo ka warqaba xaaladooda dhaqaale ee hooseysa. waxa uu haddana ku qanacsan yahay wixii ay tareen oo kala qiimo badan xoolo buuran oo meel kale kaga yimaada. musharax ay rajada ka qabaan waxa uu ugu halceliyey, maanta way iga duwan tahay maalmo badan oo kale, $500 way iga qiimo badan tahay maanta $5 bilyan oo lacaga. waa igu ballan in miisaska lagu jaangooyo masiirka dalka aan geyn doono baahideenna bulsho iyo horumarinta xirfadiina aad ugu adeegtaan ummadda. waanan ku faraxsanahay inaan idinka dhashay. ereyadaasi ayuu barkad Batuun qalbiyadooda ku dhisay, isagoo gacantana ula tagay birta ay dhalaaliyaan ee ay ka soo saareen lacagta ay guddoonsiiyeen. dhinaca kale, musharaxnimada barkad Jaamac Batuun waxay hal xidhaalo horyaalo ku tahay qof kasta oo damiirkiisu nool yahay, kaas oo aan marna aqbaleen takoorka siyaasadeed iyo midka bulsho ee ay shacabka gabooye la kulmeen 30 sannadood ee ay Soomaaliland jirta. waxaana maanta waajib ah in qabyaaladda lagaga xoroobo cod mug iyo miisaan leh oo si gobonimo leh loola barbar istaago musharaxa halganka ugu jira inuu dumiyo gidaarada dulmiga ku dhismay ee qarniyada la hordhigayay qayb bulshadeena ka mid a. dhinaca kalena, maadaama oo uu dhowaan bilaabmayo ololaha doorashooyinku, waxaa waajib ah in si mug leh looga qayb qaato dhaqaale ururinta loo sameynayo kambeynka musharax barkad Jaamac Batuun oo ka mid ah doorka inaga mudan taageerada maaliyadeed iyo midda codbixineed ee u sahlaysa inuu golaha sharci dejinta geeyo codka bulshada ay farsamadoodu muhiimka u tahay nolosheenna ee 30 sannadood ka dhex raadinayay Soomaalilan matalaada siyaasiga ee ay xaq u leeyihiin. daawada alfariinta ugu weyn ee uu barnaamijkan idin soo gaarsiinaya ayaa ah in taageero maaliyadeed iyo mid codbixineedba lagu garab istaago. musharaxnimada barkad Jaamac Batuun oo ah mas-uul ku haboon ka mid noqoshada golaha sharci dejinta.